waxaan maqlaynaa warar sheegaya inay xukuumaddu si hoose waxyaabo badan u waddo oo weliba waxyaabo aan heshiis laga ahayn oo dhici kara inay dagaallo sababaan inay u guda jirto. Arrimaha dagaalka horseedi kara dowladda federaalku ay waddo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii Somaliland waa maamul, waxaan ognahay inay intay gacan dhaafto ay qabaa'ilkii la hadlayso, qabaa'ilkii la xiriireyso, dadkii ay maaragtay dowladda ka horkeynayso, meelo badan oo siyaabo noocaas ay samaynayso heshiisyo mararka qaarkood aan suuragal ahayn oo ummaddu aysan isku afgaran ay rabto inay wax uga bedelato markay pressure saarto. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo aanan u wanaagsanayn deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha oo si naba aan u kala maarmayn.